kulan wanaagsan dhammaantiin ba huwa mar kale iyo barnaamijkeena qubanaha maanta oo London idinkaga imanaya qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Kenya oo xirtay iskuulo ku yaala Garissa iyadoo boqolaal kale oo iskuulna la xiray gudaha dalka Kenya kadib markii la ogaaday inaysan raacin nidaamka u yaala dhismaha goobaha caruurta wax lagu baro Maamulka Trump oo maanta diiday in safiirka Mareykanka ee Yurub uu hortago Kongreska Mareykanka si su'aalo looga weydiiyo baaritaanka lagu hayo Donald Trump. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa iyaduna sheegtay inay korodhay tirada dhalinyarada isticmaalaya daroogada, taasi oo ay ku qasabtay faqriga iyo shaqo la'aanta haysata. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta anigoo Ridwaan Xaaji ayaana u diyaar ah. Aan ku bilownay magaalada Garissa ee gobolka waqooyi bari Kenya waxaa maanta la xiray 15 iskuulada waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa sheegtay in iskuulo badan oo ku yaala Kenya loo xiray kadib markii ay u hoggaansami waayeen nidaamka tayada waxbarashada iyo dhismaha ay dawladdu u dhigtay goobaha caruurta wax lagu baro. Wariyaheena Garissa Maxamed Faarax Shire ayaa sheekadan faahfaahinteeda inoo haya. Maxamed haye. Ridwaan, inta la og yahay wasaaradda waxbarashada 15 iskuul ayaa sheegtay in labada isugu dhufatay guud ahaan Garissa County. Guud ahaan dalkana ilaa 2 milyan oo arday ayaa waynayso dugsiyadoodii ay sii wateen. Tan waxay imaanaysaa xilli dowladda ay shaacisay in dugsiyada sida gaarka loo leeyahay ay yihiin kuwa caruurta u yabyabay, goobo aanan munaasab u ahayn wax ku bartaan. Waxay noqonaysaa in 10,000 oo iskuul guud ahaan dalkani Kenya, ilaa haatan warbixinta wasaaradda waxbarashada ay helayso ay sheegayso in albaabada la isugu dhuftay, kuwaas oo dhammaantood ahaa iskuulo si gaara loo leeyahay. Ururada ku midoobay iskuulada gaarka dalka Kenya waxay sheegeen in awaamiirta dowladda ka soo baxday qaabka ay u fulinaysa ay tahay mid aysan ku qanacsanayn oo ilaa iyo haatan kumanaan caruur oo dugsiyada sare ama dhexe itixaamaadka qaran ee dalka u fariisan la dabeeqada sanadkan aysan garanaynin halkay ku dambeyn doonto mustaqbalkooda. Guud ahaan gobolka waqooyiga bari dalka Kenya waxa uu ka mid yahay degmooyinka ama deegaanada iskuuladooda albaabada la isugu dhuftay, waxaana gobolkan u sii weheliyey in macalimiin fara badan oo Kenya qeybaheeda kale kala duwan ka imaan jiray ay ka huleeleen mar hore tacliinta gobolkan uu ka hoosisay gobolada kale dalka. Wasaaradda waxbarashadu waxay marnaba ay go'aansatay in aysan ka tanaasulin go'aankeedaasi ah in iskuulada waxbarashadu hooseyso ama dhismahoodu burbursan yahay aysan caruurta lagu sii hayn karin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed. Isla wararka dalka Kenya ayaan ku jirnaaye, dowladda Kenya ayaa la halgamaysa tirada dadka isticmaala daroogada heroin-ta loo yaqaano oo sii kordhaya. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegtay in 8 sano ee lasoo dhaafay tirada dadka Kenyaanka ah ee isku duraya daroogada ay sare u kacday 50%, waxaana badankooda ay isku duraan daroogada nooca loo yaqaano heroin-ta. In badan oo ka mid a dadka isticmaala daroogada ayaa ah dhalinyaro ay daroogada ku qasabtay cadaadiska kaga imanaya kuwa kale ee adeegsada iyo culayska saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Gudaha dalka Kenya, in la helo daroogada heroin-ta ma ahan wax aad u dhib badan. Magaalada xeebta ah ee Mombasa waa xarunta ugu weyn ee la mariyo daroogada ka imanaysa Afghanistan ee loo wada dalalka reer galbeedka, sidoo kalena waa mid aad raqiis u ah. Qaadashada halkii mar ayaa ah oo keliya 150 shilin oo u dhiganta $1.45. sida uu qof daroogada isticmaali jiray u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Qiimahaas ayaa 5 goor waxa uu ka yar yahay inta ay daroogada ka joogto Mareykanka, sida ay ku warantay Qaramada Midoobay. Ururka Dhaqaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa dhowaan isbitaalkii ugu horreeyey ee uu ku leeyahay Kenya ka furay magaalada la yiraahdo Kiambu oo 20 kiiloomitir dhinaca waqooyiga kaga beegan caasimadda Nairobi. Isbitaalkan ayaa caawimaad u yaboohaa dadka qabatimay daroogada oo loo furo barnaamij dhaqan celin ah, taasi oo siisa dawo xanuun baabi'in oo maalinla ah.
مملكة ترامب أقل كعد أمريكان كأي مانتا هور استاجي إن أقل كوكيل لدى أمريكان وسؤال ويديو جوردن سوندلاند أو سفير كأمريكان كأمدوغا يوروب حبناها ديمقراطية أقل كوكيل لدى أي مانتا وحاي قرشين أيان إن جوردن سوندلاند سؤال ويديان سي او هلان وربحنا ديرادا أو لحرير وضا هذا الذي مدحوين ترامب إيا مدح حرير يوكرين kulanka su'aalo weydiinta ayaa qayb ka ah isku dayo la doonayo in maamuska xayuubin loogu sameeyo Trump madaxweyne Trump ayaa shalay cambaareeyay qorshahan su'aalaha lagu weydiinayo safiirka kuna tilmaamay wax la dhoodhoobayo oo ay dimuqraadiyiintu ku doonayaan in aan isaga la soo dooran mar labaad doorashada sanadka soo socota Adam Schiff waa madaxa guddiga sirdoonka aqalka wakiilada ayaa go'aanka lagu diiday in safiirka su'aalo lagu weydiiyo ku tilmaamay cadeyn dheeraad ah oo muujinaysa in Trump uu ishorta ku sameynayo laanta sharci dejinta. Sondland ayaa dhexda kaga jiray baarista Trump sababo la xiriira dadaalkiisa ku aadan in ay Ukraine baaris ku sameeyso madaxweyne ku xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden oo la filayo in uu Trump la tartamo iyo wiil uu dhalay Biden oo Hunter lagu magacaabo Karen Bass iyo Ilhan Umar oo labaduba ka tirsan aqalka Kongreska Mareykanka ayaa dhawaan booqday dalka Niger halkaas oo saraakiisha dalkaasi ay kala hadleen dagaalka lagu la jiray argagixisada booqashada xubnaha kongreska Mareykanka ka socday ayaa ku soo beegantay xuska sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay dilkii kooxaha islaamiyiina ay xadka Niger iyo Mali ku dileen 4 askarta Mareykanka ka tirsan Karen Pass iyo Ilhan Umar ayaa wariyasha la hadlay at how we get to and address the root causes of the problem. Waxaan doonaynaa inaan eegno sida aan u ogaan karno ama aan u qeexi karno dhibaatadu halkay salka ku hayso. Maxay tahay sababta ay dadku argagixisada xiriir ula yeeshaan? Sidee ayaynu soo ugu hortagi karnaa ugu horeynba? We've been very concerned about the youth pulch of Africa and examining what some waxaan walaac ka qabnay xaaladda dhalinyarada Afrika iyo xagjirnimada maxay noqon kartaa fursadaha ay heli karaan iyo sidoo kale maxay tahay caqabadaha horyaala tusaale ahaan aniga oo ah qof qaarada ka tagay qalalaysa dartii waxaan aad u xiiseynayaa sidee ayaynu rabshadahan u joojin karnaa sidee ayaynu u sameynaa qaarada Afrika oo wadan kasta horumar ku tallaabsanayo sidee ayaynu inagoo Kongreskii Mareykanka ah iyo wadan ahaanba u yeelan karnaa siyaasad ka qayb qaadanaysa caawimada horumarinta iyo muujinta barwaaqada Afrika kuwaasi waxay ahaayeen Ilhan Umar iyo Karen Bass oo wariyasha kula hadlayay dalka Niger oo dhawaan ay safar ku tageen ugu dambeyntiina ilaa 200 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa la siiyay guryo cusub oo ku yaala duleedka magaalada oo ay ku noolaadaan warbixintan waxaa Boosaaso ka soo dirtay wariyaheena Faadumo Yasiin Jaamac 200 oo qoys oo ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso ayaa nasiib u helay in la siiyo guri ka kooban 200 oo jiif ah musqul iyo deer yar dulka ay ku fadhiyaan uu yahay 13 kadib markii hay'adda UNHCR ay ku deeqday dhaqaalaha ku baxay guryahaas iyadoo mashruuca xaafada lagu dhisana ay fulisay hay'adda NRC bay maasha Allah horta alxamdulillah wixii la sheego waa dambi horta boosaaso waa kareesana maasha Allah maadaama shaqadeena iyo nolosheena meesha ay ku xirnaad aan ka soo fogaanay meeshaan waana la keenay oo guriyo waana la siiyay waa isaga ladanaha wax dhib ah kuma qabno 18 sano aan joogaa inta maasha Allah guri oo hadda milkiga ah dhisiyay buush iyo rafaad waa ka neebsaday horta alxamdulillah masaajid waxaan noo daran hadda wax barashada ilmaha iyo xogaa biyo meel aan ku shubanay iyo dadka barakacayaasha ah ee la dajiyay guryaha cusub ayaa laga soo xulay 38 ka kaam ee ay ku nool yihiin barakacayaasha magaalada Boosaaso magaalada waxa ku yaala 38 kaam 38 kaam waxa degan dad muddo degana magaalada Boosaaso
ilaa soddonkii sano ugu dambeeyey qaarkood. waxaanu sameynay u kuurgelid xaaladooda, waxaanu soo qornay dadka raba inay magaalada sii deganaadaan oo dadka dhex galaan oo noqdaan reer boosaasood, maadaama haddaba reer boosood yihiin laakiin dad degaan ah. dadkaas baan waxaan kasoo liista garaynay inta u baahan. waxaanu dirnay tiimam hay-adaha iyo dowladda ka kooban, cid walba gurigooda loogu tegey. waxaa laga soo qoray foomam, kadibna dadkii ogolaaday inay magaalada deganaadaan oo rabay inaysan ku noqon goboladooda iyo goobaha ka yimaadeen baanu qaar ka mid a usoo selecti garaynay inay guryaha degaan. ceelka biyaha oo dadku ceelka biyihii ay biyaha ka cabi lahaayeen halkaas baa iyagana looga qodayaa, oo hadda shaqadii baa ku socota. saldhigii booliiska oo isaguna waa diyaarsan yahay, community centerkii ama meeshii dadka xaafadda ku shiri lahaayeen. waxaa ka maqan oo meesha muhiim ah oo dowladda la rabaa inay si degdeg ah uga jawaabto waxa weeye MCHkii, xaruntii waxa weeye hooyada iyo dhallaanka iyo iskoolkii. Tootira cayiman oo ka mid a barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso la dejiyey guryo ay hanti u leeyihiin kana tayo wanaagsan deegaankoodii hore, ayaa waxaa jira barakacayaal fara badan oo ku nool guryo ka samaysan cooshad iyo jiingado u nugul kulaylka, qabowga iyo roobka. Faadme Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso. haatanna ku soo dhowaada daawadayaala wararka ciyaaraha, waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdulqaadir Samakaab. aan ku bilownay khilaafka u dhexeeya ciyaaryahan Gareth Bale oo u ciyaara kooxda Real Madrid ee kubadda cagta iyo tababarihiisa Zinedine Zidane ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciyaaryahanka uu codsaday in loo ogolaado inuu kooxda isaga tago. arrinkan ayaa dib u soo cusboonaaday kadib markii tababare Zidane uu laacibka ka reebay shaxda xiddigaha Real Madrid u matalaya kulankii koobka horyaalada Yurub ay barbaraha la galeen kooxda kale ee Club Brugge. Gareth Bale ayaan qarsanin sida uusan ugu faraxsanayn la shaqaynta tababare Zidane oo isku dhaceen kadibna kursiga kaydka dhigay ka hor inta aanu Zidane ku oran laacibka kooxda isaga tag xilli ciyaareedkii hore bilowgiisii. Bale oo ka carooday hadalka Zidane ayaa heshiis qaali ah oo toddobaadkii uu ku qaadanayo 1 million oo pound la galay kooxda Jiangsu Suning ee horyaalka Shiinaha, laakiin heshiiskaasi waxaa dabaqabtay oo joojiyey madaxa kooxda Real Madrid Florentino Perez oo Gareth Bale uu ixtiraam u hayo. Perez oo aad ula dhacsan qaab ciyaareedka Gareth Bale ayaa Zidane ka codsaday inuu qorshaha ku darsado laacibka, balse hadda sheekada sidii hore way ka duwan tahay. khilaafkana meel sare ayuu gaaray tani intii ciyaaryahanka kursiga kaydka dib loogu celiyey. khilaafkan ayaa fursad u noqon doona kooxdii markii hore heshiiska lacagaha waalida ah la gaartay Gareth Bale ee Jiangsu Suning iyo kooxaha kale ee PSG, Bayern Munich iyo Inter Milan oo adeega laacibkan doonayay. dhinaca iyo ciyaaraha fududna, Lalisa Dasise oo u dhashay dalka Ethiopia ayaa ku guuleystay tartanka orodka maratoonka saqda dhexe loo yaqaano ee ciyaaraha fudud oo lagu qabtay magaalada Doha ee dalka Qatar. wuxuu soo afjaray 18 sannadood oo reer Ethiopia ay sugayeen inay tartankan ku guuleystaan. orodyahanka kasoo jeeda kililka oromada ee dalka Ethiopia oo kaalinta koowaad ka galay tartanka ayaa ka adkaaday ninka ay isku waddanka yihiin ee Musenad Geremow oo isna kaalinta labaad galay, halka Amos Kibruto oo u dhashay dalka Kenya uu kaalinta saddexaad soo galay. Lalisa oo horey ugu soo guuleystay tartanka marathoonka ee New York ayaa noqday orodyahankii ugu horreeyey ee Ethiopia u dhashay oo ku guuleystay tartankan wixii ka dambeeyey sanadkii 2001 xilligaas oo uu ku guuleystay Gazahagne Abera oo u dhashay isla dalka Ethiopia. wararkeenii ciyaarahana waa naga intaa. intaasna waxaa ku eeg barnaamijka qubanaha maanta, intaan dib u kulmi doona hadduu eebbaha wadalihiidmo. mar kale waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh nabadgelyo.